xaqiijinta calanka ayaa hadda inoogu xigta. aniga shaqsiyan isugu cusbin oo muddo dheer baan la shaqeynayay xisbiga leadingkii media Soomaaliland ahaa ayaa isu joogay 2007-dii baan anigu media markii aan bilaabay xisbiga cid baan ahaa xisbiga briga lagu baray markii dambe aan wargeys loon jiray oo ahayn telefoon iyo tv ee magaalada Hargeysana aad baan la shaqeyn jiray runtii aan xisbiga radio Faisal Cali Waraabe waxaan xasuustaa habeen ka mid ah warar Faisal Cali Waraabe qoloyinka Soomaali ka qoray marka dhinaca hubintoo kale tafatirka uu kaagu geeska joogay marka waxaan wali warkaa ma iska hubinna marka waxaan xasuustaa habeenkii oo dambeeyay ninka Sacad Cali Shirale la ilaalinayay isagana wasiirkaasi mar walba isaga labada shakhsi oo kaliya ayaa intii aan media ku jiray ee tafatirayla iyo meeta sabaysana qodayba aan arkay madax ama masuul qaran oo telefoon ku sifayn marka mar walba Faisal waa nin qaran mar walba la heli karo London ku soo dhawaanahay runtii waqtigii 2010-kiina diyaaradii horeysay xisbiyadu ay kambeyn ku galayeen xisbiga cid buu ahaa wariyaashii waqtigaa raacayna waan ahaayo walbana weydiiyey maalintii aan maray ayaan arubilaha geesa ka duulnay ceeri gaaban ka quraacnay Faisal iyo birgaa ciidana wuxuu haaray waxaa kaloo aan maray berbera ilaa iyo booramo runtii markii dambe aanu qeyda ka qadaynay lixda gobol waxaan aan maron maanta la saaran in shantii kala maray marka aad iyo aad baan salaamayaa khayr baan idinkeenay dhamaantii soo dhawaanay Faisal intaan hadalkii ka soo qayb galay runtii xafladan oo si gaar ah u yimid inuu deeg gudoomiyaha u imaado suugo arko marka aan leeyahay xasan oo kalmadada aan ku dhiibay aad baan u maasan tahay een Faisal oo ka warhaya insha Allah een taas London anigoo aadagii Soomaaliland gudoomiyaheena aan wada jecelnahay
إنجنير فيصل علي حسين أولي هاي كسو دوو وحان كواحان كان السلام يا قدومية هاتشالي دا أسجوكي أولي هاي إسنا سو دوو إنتا هديان كودافو وحوي فيصل اسكتشي جيمي نعاوة او رسو مالان انتين فيصل والا يغانا انيقا وحي حساب سيهي هليييقا قد عادا هذي تاي سو مالان تتو مدحدا رقا وقد عاد سنبو كمديا وحو كمديا هي رقا هدي يجير سومالا عدو بلون بيلا هاي عدو جاي يشكو هيا يا هبيني يا مالين دبت هاجن ايو يو كمي داي هو فيصل فيصل هذين شعرها عوا مالا ما تشوفهم بحمينو لكن وحن انت اخذ دريا هذين نهايب هو ها شايلين دي لندن دن لهاي وحي نوبا هن لهاي ودن كيني هويو وحي نوغو دعلي دورشل لبهليي دورشل كبعدي ودن كيني هوي نوغو ناكسين يهي حدا انو نهاي دد كيني چوغا يوكي انو قو احو دي اني وحن inaga codsanaya inaynu ka shaqeyno midnimada ay ku shaqeyno oo aynu meel walba u joognaba sideen aynu hantinay waayo waayo hadaanu hadalka UK ku dhaqan waayo UK waxa weeye waxay ahayd makiinada laga dhaqaajiyo Soomaaliya bay hantay لكن واحد مودا كوفيد 19 كي مكان شي افرتيد انا حفله وين باشرته او اسبهاي سيغا لكن سومال لاند انه كسو قيب غلي دونتو ان شاء الله بن الله كريم ادو ما دونتان كل هلكان غدوميه روحيغا فيصل مدحوينا مستقبلك الله يقول بان غرجينيا رنتي وانين كسنتان نبد غليدا يو رنتي سومال لاند ادو دفاع دادكي قبيالداس اينا واشه imkan halka anagu ka soo jeedna in Faisal Cali Xuseen in bay anagu Faisal Cali Xuseen ka soo jeedna meesha isku anagu soo jifo ama lahayd anagu isku raasa runtii adana waxaan noo marisan halka dhalinyaro far badan oo aan qaadanay wax rajaynay kale baaqad oo dirteen inay gaari doonaan inta kalena laakiin xisbigana qabyaalada ayuu ka madax banaan yahay marka Faisal Cali Xuseen qabyaalad kuma raacine anagu garab taagan hadana kolba ki wadanka wax u tarayoon baa la soo boorgareynaya mar kasta hadalada hadalada gudoomiyo marka labada ay tartamayaan tartan baa la gala tartanka marka la galo ee la wareysto TV ga laga soo daayaa wareysiga ugu quruxda badan gudoomiye Faisal Cali Xuseen baa bixiya si fiican daacadana runtu hadla view ugu badan isaga heela miya raacay waxa weeye qabiil bayna wada jiitay qabiil baad kaga badiseen marka tribka waxa raadinaya waxaan rajaynayaa inaad ku guuleystaan oo soo raacaan grupka hareerada soo raaco runtii inaan ku hadlo siyaasad maan jecleyn waxaan hay ka soo jeeda shaadiyadan reer UK gudoomiyahaygii waxa halkan fadhiya Nuur baa fadhiya way la taraaraxday waxaan rajaynayaa inaad hadalada idaan guuleysaan laakiin insha Allah bismillaahir kariim waxaan sugnaa horta inaanu si wada jir aanu wada shaqeyno oo qaranka Soomaaliland meel uga soo wada jeesano anagu voluntary baan ugu shaqeynaa qaranka Soomaaliland in aan ku suntanaano xisbiga uu cuud aan ku suntanaano jaleed aan ku suntanaano xisbi kastaba waxaan jecelnahay wixii wanaaga ee Soomaaliland loo qabanayo dhan waan soo dhaweynaynaa idinkana waan soo dhaweynaynaa inta meelaha fogaad ka timaadeen isad waqtigan ugu soo horteen gudoomiyaha soo dhawaada baan leeyahay gudoomiyahana waan soo dhaweynayaa madaxda kale fadhida ee TV-ga qaranka iyo TV kasta waan soo dhaweynayaa halka caynaa waa fadhiya kulligeen waan soo dhaweynayaa gudoomiyaha ruuxiga Nuurna waan soo dhaweynayaa
شيء دار رجيم بسم الله الرحمن الرحيم هالك كان وحكا هذا لي سيف راح داير على ريد مانتي وايد وذا سلام يا قف كستوا وحكو سلام يا مدنتي سيو ماركتي شرفتي سوعة وهالك كوي مدي أن وحنا شرف إيه إنن ما تكسو قيب قلو حسب قوعد أن محد وجدنا يهالك دمان دمانتين وحنا هالك كسلام يا فيصل حسين أو أن لا هاي كسر دو مقالدان UK أنا جو فيصل واحد ربع إنن أنا دو جو محد نقعة وحد عن قبي كري وانو قبي لا لكن قبي جماعة غني وحنا أقانا إن بدوان دعوة سوشيال ميديا هو أنك دعوة وحنا أقانا إنه يهيج ردي سومالي لان إن أقولنا إنه نهاي فلاور ويهيج ردي واجد هذا قويان أو سومالي لان إنه ما دو كذب تهاي أو وتشعلي هاي ودن كيس إنه آد أو إلاليو وحماها كإلاليو أو وناك شيغو أو وسو هاتشري أو أنو تشعلي هاي إن أنا دي بكل عين أو وقار هاي كي هاي marka aad iyo aad baan anagu kuugu mahadnaqayaa oo iga runa oo daacatahay oo dalkaaga jeceshahay anaguna kula jecelahay waa undercover kaasan ku jirnaa waan la arag laakiin aad baan anagu kuugu duceynaya aadna waan kuugu mahadnaqayaa de xisbiga u cidna waan de salaamaya in Soomaaliland waxa weeyaan meelo dheer bay soo martay anagu waxaan ahay de gabadh ka timid magaca marka la sheego ceeb maaha gobolka oodo laakiin waxaan ka tirsanahay maduro jeex because magaalada hargeysaan ku dhashay hargeyso grand zero yoban ayaan garanaya alxamdulillaah cimrigaygu maanta uu soo gaarsiiyay de caruurtii ma aragtay kortay iyo maanta dhaqanka jira waanan garanaya wax badan baan indhahayga saaray maanta nimcada ilaahay ween ku jirnaa laakiin waxa aynu haysanaa cad oo badan ba hareereena somaliland waxa u baahan tahay dibad iyo gudaba inaynu ilaashano oo aynu cadawga ka ilaashano ku inaga inagu dhix jira iyo ku dibada ka yimidayba maanta waddanka ingiriiska waxa la gaaray in la xisaabiyo oo qof kastaba wuxuu yahay la ogaado ama yurub ka ima ama waxa doonaysa waa yurub bay iska saareen qof kastaba waa inuu ogaado waddankan waxa ka jira waa qof kastaba halku ka taagay waa in la ogaado marka qof kastaba waa inuu albaabada u xiro Soomaaliland uu ogaado neighborkiisa qofka dhib wada qofka shar wada qofka yaani dhibaato wada een way inay nagu wada askar noqono dhulkeena ilaashano ta kale ee aan qaad sanayaana waxa weeyaan dadka masaakiinta dadka jilicda san leh inaynu aad iyo aad u ilaalino oo aynu iska warhayno sidaynu awalba dibad waxba ma tarto gaal waxba ma hayo laakiin waxaan jecelahay inaynu wadankeeni inaga qurba joogana inu voluntary ugu shaqeyno qof kasto taga marku wadankii tago at least 48 hours inaad waxaad garanaysay xitaa cleaner aad haatid cleanerku waxa weeye waa waxay infection-ka durkiya ee ma aragtay uu qofku garanayo sida infection-ka loo nadiifiyo marka waxa weeye cleaner ma aha wax easy waa shaqo fiican laakiin inaynu wadankeena markaynu tagno aynu voluntary ugu shaqeyno anigu maanta waxaan ireydey yar dacaydeen ee reer awdal war waan siganay maanta waxaan ku siganay maaha in qofku u yiraado maanta Faisal wuxuu u dhintay uu doonayay in laga wada muuqdo sawirka waan garanayaa Nasir Qodax iyo Cali Xamud waa dad walaala waxaan jecelay inay si fiican oo gaar ah waliba u wada shaqeeyaan waxaan Faisal lahaa uu war sawirka laga wada muuqdo marka deereer awdo waxaan isiri malaha jarkayba ka sii dhici lahayn hadaan u Faisal maanta naqaban hadda asaniga waayo isagu wuxuu jecel yahay runta marka la sheego picture ka in laga wada muuqdo ma aha kana xun oo ka saasiya war laakiin meesho waa iska wada qabiile laakiin picture ka saraha laga wada muuqdo oo la halays wada arko laakiin xumaan kama aha walaalkay Nasirna aad baan u jecelahay iyaga iyo fa iyo Cali Xamidna waxaan jecelahay inaanay dhageysanin waxyaabaha social media ama dadka kale oo gaar iyagu wada shaqeeyaan maanta labadooduba waa way ku jiraan ma aragtay de guriga ugu sareeya baarlamaanka marka Faisal la waxaan aad ugu mahadnaqayaa waa maanta de awdal iyo gabiil iyo salal iyo murood jeex waan anagu ka tirsanahayba waanu yar siganay laakiin aad baan kuugu mahadnaqayaa sigintaankaas aad na caawisay aan u sheegayna xisbiyada kale ee ma aragtay dhibi ma jirto xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo dhamaantiin waa wada salaamayaga waxaan ku mahadnaqayaa sida wacan ee wanaagsan ee ay u qabteen ma aragtay doorashadii quruxda badnayd madaxweynaha waan ku iga gaarsiiyay ma aragtay salaan aad u weyn iyo ma aragtay ducada waan u soo direynaa wadankeena waxa kaliya idin ku codsanaya dhamaantiin war qabiil waxba tarimaaye
بحال كيوالي اسكا دايم وايا ادوغو اسكا سيفيه موين او حبكو ترماي لكن اسكا سيفيه بحال كانو اسكا سيفيه والله انو يجو جير بكوس واحنا هاي انو قصو مالنا بان هاي ان هبلها سومال لانو واحنا شاقي ولي مجاهد مينو عرق كل جاي وذا مجاهدين بينو هاي وايا ووسو هالقبين هبلها سومال لان مركا واحد ربعين أنا قودي كهاري ماين هتاع حتى جورجي نودي ده إذا كهاري ماينه مركز تواري إذا جرب تاعنا ده جورجي بالله ما كهدي نودي ده حتى وإذا جرب تاعنا كل إذا كهاري ماينه هل كان وين أقوم بنك شيء جنا يا واحد حميه مشروع مركا هؤلاء كانوا صور دويست أو ما عرفتي ده ترتن هلا جليو لكن هؤلاء كإن لقوا درس ده أنا قنوس أنا ديب نو ما عرفتي مسج كييجا مركا واحد شعلان هاي المسج هذا يا واحد جرنا ينبا إنا وضن كني كترنا ديار بنا نواها إن فلنتر وشقي يضل كتيبة دي سي وجدي هي سبع هدي إلى هاي قصة ما وحي لايجا بعضه يقف كي وحي جا بعضه مركي وقت ويسامح هذه أدنى وضم هالسنتين دمان تقف كستبا واحد كل سلام يا مقام كفرية يهلك يهيد دبت دلي وجدبة فايس الله واحد لا يهاي thank you very much سدوا عنا وضن كوه هاي سهوا وشو تشيني هل كانوا هاي يدير كي باتها إن شاء الله دل دنا ويمان دون تاي إن شاء الله هل كان كوه هذه أدنى وضم هالسنتين runtii waxaan doonayaa inaan saaxiibkay uga jawaabo aan taariikh waka telefoonka u la baxay waxa weeyaan aan ma laga boodi maaye waxa weeye ninka la yiraahdo mareykanka waxa aasaasay Abraham Lincoln Abraham Lincoln wuxuu markii ugu horeysay madaxweynaha u taagaa 26 jir boo bal haddii goormaad u maleeyay inuu madaxweyne ka noqdo Mareykan wuxuu ka noqday isagoo 36 jir intaas oo dhan muxuu sugayay markii ugu horeysay wuu isagoo 26 jir waay isagoo 68 jir waay wuxuu kursiga ku fariistay isagoo 36 jir waxa weeye commitmentka ama uu qofku uu doonayo sacrificeka sida uu ugu sameeyay Faisal Cali Hussein naftiisa cid soo samaysay mid jirto arrutiiso yar yar ay meel baraf kaga yimi iyagoo aan cidina xabadina ka qaan gaari ay Soomaaliland yimi shirkii ugu horeysay ka qayb galay waxa ay shirkii nabadeynta shirkan nabadeynta muxuu ahaa saddex iyo sagaashankii kolkii maxaad xaji ibraahin ciga lagu soo doortay boorame ayaa waxa dhacday rag badan oo siyaasiin oo maxamed xaji ibraahin ciga la daaha ayaa saluugayna ibraahin ciga dagaal bay ku kiciyeen marka waxa jirta afar nin oo ay taariikhdu aad iyo aad u xustay oo ka mid yahay Faisal Cali Hussein حسن بوني عبد حسن بوني محيه تينا الشيخ علي توك هركني مكتشوغا عبد الله الشيخ علي توهر يو حسن ميغاك سمكا مالنتا هدي اني اجر من دالكا ما انت سومال لان هكا من شوكتي وفيصل انتو تلكي وقلت كاما بكر ايو رواد قلدنتي غلط كودي وصوشي rag badan baa dhinaca ka raacay kastaaba Soomaali waxay tilmaantay fiqi tolki kama janna tagay dawaan raaca moqtay mu raacina uu ka horiyay oo aabihi ayuu ka horiyay oo riwa qaldabti ee dagaalka naga joojiya tii maxay keentay in maanta Soomaaliland tan jirtaa
horta qabiilka baalanka ee markii hore qabiilku ma jirin in fact oo family-ga badan miiska la fariya kala ayaa kala ahaa kala raasaha baas horta waxa la kulantay kulmiye la kulantay baas qabiilka waxa ha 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 markii dambana aya wadana way ku qaan gaadhay ma ogtahay laakiin waxa weeye waqtigi waa saw sheegay waa isbedelay waxaan marna waqtigi maray ku doorteen yaa Obama kale waa soo biray min madow ma la doonin jirmay waa generation kaas oo kale inoo kacoo waxa hadda ma hadba ninki batoon waxa batoon waxa uu codka batay baarlamaankeen marka wax generation kaas ka ahay marka waxa weeye waxa muhiim ah aanan dalka u yimid inaan qaran sameeyo dan kursi qofna kursi soo doonta qofna qaran aan intoo shan isteed ka ku helay xiyaali ayaa la igu yidhay ixtiraaf ana waxaan ku yidhay dad BBC la hadlaan ku yidhay sida Abubakar Sadiq hadii uu cunayay ninkii Ilaahay doonay Ilaahay waa jiraa ninkii dhaw Maxamed Cabo uu qaatay wiil oo dhintay oo naxariistay war Soomaali way jirtaa waa ninkii doonayo kursigina wuxuu raacay baa oo oo buu raacay baa hal iimaan sidoo ayaan ku yidhay ayaan ku yidhay maanta dhow inta markii mudaharaadku ka dhacay New York geysa oo dumarkii oo markay dadku dumarkii dadka kale markay dad ragu dagaalamayaan way isku soo ururiyaan dumarkii oo markaa sumbay baasha sidoo bariga nabad ahaa ayay wiilahay dumarkii ila galee hadda qoxontigu ku ahaa Abubakar fees arwaro gogoro xira gogoro xira siiba ku degtay alxamdulillah rabbil alamin laana waxa weeye laanu qaran baan weyn arurteeda waxaan ka imisaa sheekada 2019 ayaan ku yiri nabi ibraahina aruuj wuxuu ka tagay barf adaba aan wuxuu ka tagay desert desert sahara ana barf barf baan ka tagay ilaahay baad ka dirkiya ma ilaahay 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 baad ka tagay laakiin qaran baan idin sameeyay ayaan ku yiri alxamdulillah rabbil alamin taas waa sameeyay mission hadaan kursi doonayo waan xalaaqi lahaa maanta waa xalaaqi lahaa war maas kursiga weyn maxaad ka qabanaysaa laakiin qaranka aad nitu joo that's why my fish laakiin waa qaranka tee aka aka hela nawsiyo doona ku helayne haday wax wadaan cilmi qabeen boqta haday wax wadaan laana wax weyn waxa qoray Nixon ma qoray Nixon memorygiisa akhriya wixii madaxa waa laba qof oo qofna wuxuu yidhi marka kursiga fariisto ayaa hawshiisu bilaabantaa wadani aan jidale amba in aan jidale hooy ka maanta qaba ki kala qabo midna ma kursi fariisay arintu soo dhamaata arintu de kursi un baheed mood ee soo laqaciyo maxa iska yuu kursan yuu iska asmaan u badan ma hirtay ilaahay qaar wax kireed weena si ilaahay da waxa weeye Soomaaliland waxa noqotay talking point ka Soomaalida wixii kasta ee Soomaaliland haday shibir ku jabto walaga sheegay shan su'aal ka sheegay sanaya waxyaalaha hadda ka socda ee markaa aldoon arintiisu arintu maaha iskuulka maaha waa Soomaaliland Baluuchi waxa dadana ku xasuusinaysa 2005 markii iskuulka secondary ee SOS lagu dilay laba Ingiriiska ee isqaba ee boorama lagu dilay dhaqtareed yaa waxa la casuumiya invitation dadka wax magaladka ee terroriska loo yeeri waxa rabaa in Soomaaliland dad ashibal laayo la ilaawo insecure oo la naga tago waxa laga dagaalamayaa
ما كان صار حليب بحر كمان تو أروح أنا قصدي مركا وحوي ما أنت واقع صو الحمد لله رب العالمين بارك الله يدعو بيس كم كيلو غوزي أيام وانو نين كوتشي جودي ده جودي ده نوشيك سمعنا سمعنا وسيرة أيا شركة صعبية بس ما هي ما دعوين كينكو الدور كون كل كل مشي ما بكلين شركة موجود طيب البيسكي أيوه يلي هو أنت نسيج هم بريطانس قتينا أيوه سؤاله وديار أنا يا أبي أصلا كل واحد ده واحد لقمة ده عسكر إنترجريش سمعنا إيه وسير إنه شيء سمع لقمة موجود كم زويلي أنا واحد لقمة ده خليش يمشي الدوني قد يجي تمشي الدوني زي يا حبيبي هذا ويلي ما قاعد باش هذا سهل هذا ما أنت ما ودي أرجع يا بوركي أنتوا ليه جاي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وطن في عمان تشونا طن في عمان هاي السنة لكن ليه ده شبه لنا إلى ليه شبه الناس يا سبحان وتعالى إلى هو جان وأنا حسن وإلى كبق أيام إلى هنا سيد ولا غيره إن شاء الله وين سكون مدي أربعة دينو أبش أفرتيه أصابت على داعي لما إيشين شعيب خاصة كسوق يبقى لي شعرة خاصة كعليها وأسكول يمنها يا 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 سيدنا واسم ذي حوالي سوا وفي عنا هاي خير بين نصوص عليه خير كي نجي ريني يا عرب قال هيك هاتشي أفكين هنا قاتشي يا ولا قال اسبروح ما أنت لسكت بعيو وأنا سنتي مرة بعد يصلح هذه يا أتمنى من هذا القيا تعالي أنا يا والله صوت المرة يعودوا أو نقعد بها نجري وقال هذا لا ما أجري والله سنتي وقاس ثانك يو والله سنتي